maalintii shalay ahayd telefishinka Star waxa uu booqday xarunta agoomaha magaalada Hargeysa si uu ula wadaago carruurta ku jirta dharka ciidda oo uu gaadhsiiyey. Haddaba maanta waxaa telefishinka Star uu farxadda ciid alfitriga la wadaagay carruurta agoomaha ah ee ku jirta xaruntaasi, waxaana ay dareenkooda la wadaageen iyagoo salaanta ciidda diraya dhammaanba shacbiga Soomaaliland. magacaygu waa Safa. halkan waxaan ka salaamayaa mahad celinayaa maamada Caasha iyo aabaha Saxardiid ayaan halkan ka salaamayaa, iyo walaaladayda meesha igula jira, ciddii muuqayga iyo magacayga mataqaana. waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi, si fiican u ciida. bismillaahi raxmaan raxiim. halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, iyo Caasha Maxamuud iyo Koos. assalaamu calaykum. waxaan halkan ka salaamayaa Caasha Maxamuud iyo dadka kale muslimiinta. waa hadan xariir raage. waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan. waxaan leeyahay ciid mubaarak. agaasimaha xarunta agoomaha Soomaaliland ee Hargeysa, Marwo Caasha Maxamuud Qaalib, ayaa iyaduna ka hadashay in ay la dareen tahay oo ay la ciideyso carruurta yaryar ee agoomaha. maanta inaan halkan ka salaamo dhammaan ummadda reer Soomaaliland, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, caalam Islaam oo dhan, iyadoo ay tahay ciidii fitrida ee Ramadaan oo inoo dhammaatay maasha Allah. waxaanu halkan la joognaa carruurtii xarunta agoonta ku xaraysnayd oo nala iiday, aanu la iidnay. waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo. awalan waxa iskale mahadda koowaad ilaahay baa iskale. ilaahay halkan isku keenay, inoogu dhameeyey bishii Ramadaan nabadgelyo. waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan ummaddii kasoo qayb qaadatay inay iidsiiso oo ay ka farxiso carruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. cid kasta oo kasoo qayb qaadatay, kii in yar keenay, kii in badan keenay, waxaanu leenahay jasaakallahu khayran. ilaahay halkaad ka soo saartay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. waxaa kaloo nu mahadnaqayaa idinka oo ah bahdii saxaafadda oo had iyo jeeraale jecel inay ka farxiyaan carruurta ooy u yimaadaan ooy tusaan inay carruurtu leedahay garab, waayo waxay jecel yihiin carruurtu inay tiifiyada iska arkaan markay meelahaasoo kale ku xarisan yihiin. aad baan idinkana idinku mahadnaqayaa. waxaan idin leeyahay jasaakallahu khayranadu. maanta waxaan leeyahay dhammaanba muslimiinta, gaar ahaana ummadda ku nool Soomaaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. halkaan joogna waxa weeye xaruntii agoomaha ee Hargeysa. waxaa maanta noo sharaf ah in carruurtii ay si fiican ugu ciideen oo ay u ciideen sida carruurta aabbaha iyo hooyooyinka leh say u ciideen si kasii fiican bay waliba sii ciideen, ma oran karaaba. waxaan halkan aad uga mahadcelinayaa dadkii faraha badnaa ee sidaa fiican ee carruurta u ciiday maanta kasoo farxiyey. aad iyo aad waad mahadsan tihiin. kow iyo laba ma oran karay. waxaan dhammaantii waxaad leeyahay waad mahadsan tihiin. xaruntani sida aad ogtihiinba waa xarun dowladeed, waa xarun ku jiraan carruur ka badan 500 carruura oo isugu jira carruurta agoonta iyo kuwa aan ruudka lahayna dariiqa la dhigo ee u baahan in la caawiyo oo mustaqbalkooga noqdo mustaqbal ifaya. dhammaan waxaan leeyahay horta ciid mubaarak, ciid mubaarak carruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa, maamulka iyo shaqaalaha iyo ciidanka. waxaan leeyahay ciid mubaarak. Star TV Hargeysa.